maanta bisha tahay 29 bishii 6aad ee 2022. Waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo kororka ku yimid qiimaha shidaalka. Oo runtii halkan aan rabo inaan eriyada ugu wada ku cambaareeyo sababta keentay naan iyadana wax ka idhaahdo. Haddaan ku horeeyo sababta, waxaanu iminka guranaynaa midhihii shirkaddii Taraifa Guura ee lagu wareejiyey si ka baxsan sharciga, si aan qandaraas lahayn, si madmadow badani ku jiro shidaalka soo dejintiisa lagu wareejiyey ayaa ah sababta koowaad ee kordhisay qiimaha shidaalka. Foosada naftadii waxay ahayd 172 bay iminka maraysa, $7 wax ku dhow baa ku kordhay, ka kalena 135 buu haysna intaan leeg baa ku kordhay 400 afka saaray. Waxaa kale oo jirtay wasaaraddu inay soo saartay dikriyato 3 bilood ka hor ay leedahay foosada shidaalka ee batroolka laguma iibin karo $106 wax ka badan $1 baa dikriyatada ay soo saartay ku kordhay. Nasiib darrada jirta waxa weeye dhaqaalaha dikriyatooyin laguma maamulo, siyaasad dhaqaale oo cad ayaa lagu maamulaa. Waana ilmada iyo xaaska, waan isku ogeyn maalintii faguuro loo xidhayey iyadoon qandaraas la bixin, si madmadow iyo musuq ku jiro loogu wareejiyey shidaalka, ayay u muuqatay xisbiga Wadani in ay shidaalka kordhi doono qiimihiisu. Haddii shidaalku kordhana miciishada qaaliyoobi doonta, haddii miciishadu qaaliyoodana qoysas badan waxaa laga yaabaa inaanay saddexda waqti karsanba. Waxaa dhacaysa in dad badan oo masaakiin oo dadkan tagaasida ku shaqaystay ay waxba la soo bixi kari waayaan. Shidaalka kororkiisu dhibaato weyn oo dhaqaale ayuu ku yeelanayaa qoysaska reer Soomaaliland iyo dadka iskoodu shaqaysta. Kororka aad baan u cambaaraynaynaa, waxaan uga digaynaa dowladdu inay ka noqoto qaabka faragelinta dhaqaalaha u maamulayso. Halkana dikriyada ka soo saaraysa waxay leedahay shidaalku intaa ma dhaafi karo, xaggana waxay u xidhaysaa soo dejintii shirkadan qandaraas lagu siin Taraifa Guura oo sumcadda dunida ku leedahay inuu ognahay, ayaa runtii mas-uuliyadda koowaad leh. Marka halkan waxaan doonayaa fariinta wasaaradda uga diray waxa weeye, dikriyada looma baahna, waxa loo baahan yahay in shidaalka soo dejintiisa aan cid gaara loo naasnuujin, in shirkado si musuqa aan lagu wareejin soo dejinta. Marka mas-uuliyadda koowaad ee kororka shidaalku waxa weeye, iminka ganacsatadii awal soo dejin jirtay shidaalku waxay ka iibsataa dahab shiil iyo Taraifa Guura. Waxaanu aaminsanahay kororka shidaalku inay heshiiskii Taraifa Guura lala galay qiimahaasi, qiimihii musuqa ahaa, inuu yahay ku kordhay. Marka waxaanu dowladda uga digaynaa inay ka noqoto waxba dadka dikriyata soo saartaan iyo intaa lagu iibiyo xilligii siyaad barreel ma joogna dhaqaalaha uu ahaa common economy ee meesha dhexe laga maamulay, suuqana waa suuq xora. Marka mas-uuliyadda koowaad ee kororka haddaad weydiisay shidaalku waxa weeye, berigii hore shirkado badan baa soo dejin jiray, specification iskiina waxba laga bedelay, dadkii ganacsatada ahaa ee dad badnaa ee soo dejin jiray way ku adkaatay. Soo dejiye kaliya weyn oo si loo siiyey aanan garanahayn, oo aan lagu siin qandaraas, oo si musqiyo madmadow badan yani la wareegay oil terminalkii ama haamihii shidaalkii berbera, ayaa gacanta ku dhigay maadaama ay cid kaliya soo dejinaysana iyada qiimaha yeedhinaysa. Xukuumaduna waa ka raalli, waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in siduu ahaan jiray lagu celiyo, in aan cid gaara loo xidhin soo dejinta shidaalka. Xadhigu toos bayuu noqonay, shuruudii laga doonayay specificationskiiba wax laga bedelo, way ku adkaatay ganacsatadii maxalliga ahayd inay la soo degaan shidaal. Dabadeedna shirkaddan oo kaliya soo dejisa iyaduna wixii ay kaga iibisay iyaga ay ku qasbeen inay ku sii biyaan. Arrinkaasi miciishada qurb uu qaadayaa. Haddii miciishadu qaaliyoodana qoysaskii dan yartaa waxaa laga yaabaa saddexdii waqti inaanay qaarkood karsanba. Waxaa laga yaabaa dadkii ganacsatada tagaa sida yarar watay inay ku adkaato xukuumadda tallaabo ka adag oo ka run sheegsantii ay 3 bilood qaaday waraaqda ay soo saartay ayaanu ka rabnaa. Halkan waxaan wasiirka dhigayga ee kulmiye saajin waxaan uga diraya sacaadada wasiir ummadda yaan la gaajo lagu dilin, ummadda yaan maxaa musuq dartii shidaalku ugu qaaliyoobin,
farriinta walaal halkan uga diray waa sida way noo cadahay waxa kordhiyey maalintaana waanu ka hadalnay iminkana waanu ku celinaynaa qorshaha noga yaalla waxa weeye dee ummadda waxaanu usoo bandhigaynaa sababta qaaliyo uga keentay waa annaga iminkana sheegaynaa maalintii horena waanu sheegnay way jirtaan shidaalku uu wax yar ku kordhay qiimayaashiisa xagga dunida laakiin isagoo intaasi ku kordhay in muddo xataa muu qaaliyoobin arrintan mas-uuliyadda koowaad waxaa leh shirkadihii badnaa soo dejin jiray tartanku wuxuu dan u yahay maslaxadda qaranka iyo maslaxadda ganacsiga qiimo jaban baa lagu heli lahaa laakiin marka cid keliya soo dejinaysa la yidhaah waanu arkaynay in ciddaasi qiimaha cid waxay doonto ka dhigi karto satrifagura iyo dahabshiil baa keena iyagaa ka sii ibiyay ganacsatadii iyaguna qiimahay doonaan bay kaga iibiyaan marka waxa weeye waa kooto xaaraana waa mid shirkado ajaaniba gacanta loogu geliyey muxuu ahaa inay haamihii maamulaan waxaanu siyaasadda uga fadhinaa siyaasad dhaqaale ayaa xukuumadda looga fadhiyaa oo aan ku dhisnayn dikreetooyin iyo ilmada iyo xaaska iyo afka baarkiisa siyaasad dhaqaale oo shidaalka jebisa waad ogtay walaal cuntadeenno dhan waynu la soo degnaa marka haddii shidaalku qaaliyoobo miceeshado dhan baa qaaliyoobays haddii miceeshadu qaaliyoodana dad marka horeba aan heli jirin saddexda waqti ayay ku adkaanaysaa inay nolol maalmeedkoodii helaan shaqooyinkoodii ka soo baxaan ganacsigii oo dhan baa xanimaya marka arrintan waxaanu leenahay dikreeto looma baahna laakiin siyaasad dhaqaale oo waafiya oo xalaala oo ujeeddadeedu tahay in ummadda loo hiiliyo ayaa laga rabaa xukuumadda annagu haddaanu dalka qabsanana shidaalku qiimaha ugu jaban bay dadku ku heli doonaan insha allahu tacala shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay markaan arkay qiimihii shidaalka oo cirka isku shareeray iyadoo sababtana aan laynoo sheegin arrintaasaan doonaya maanta inaan si faahfaahsan uga hadlo waa ogeydeenoo saddex bilood ka hor wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay soo saartay amarro iyo wareegtooyin lagu xakamaynayo korukaca shidaalka somalilan oo dhan baa soo dhaweysay waxay hiil u ahayd qaranka somalilan waxay hiil u ahayd shacbiga somalilan waxay ahayd tallaabo wasaaradda ka maqnay inay xakamayso qiimaha shidaalka maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay arrinta aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey sidoo kale madaxweynuhuna si fiican buu uga hadlay markuu arkay baaqi ka soo baxay bulshada iyo xisbiyada mucaaradkaba maantana tiiteedii baa taagan marka koowaad waxaan aad iyo aad uga xuma in wareegtadii wasiirku ay shaqayn weydo oo iyadoo wasaaraddii aynaan ka maqal wareegtooyin kale ay soo saartay inay jebiyaan oo la jebiyo oo ganacsatadu jebiso amaradii wasaaradda aad iyo aad baan uga xumahay waxaanan leeyahay wasaaraddu arrintaa waxa ka qabato wasaaraddu arrintaa waxa ka qabato waana dhibaatooyinka marka xeerarka dalka iyo dastuurka aynu dhiganin la jebiyo dhibaatooyinka laga dhexlay tahay marka cid kooto loogu xiro shidaalka ee la yidhaahdo ciddaasay kooto ugu xidhan tahay dhibaatooyinka laga dhexlay weyn arrintan waxay dhibaato ku tahay qaranka waxay dhibaato ku tahay shacbiga waxay dhibaato gaara ku tahay dadkeenna masaakiinta ah ama bulshada inteeda u badan ayay dhibaato ku tahay waxaan maalin dhaweed arkayey iyadoo xukuumaddeennu xirxiraysa dad shaah dad masaakiina oo makhaayada haysta oo 500 shaaha ku daray waa maxay sababta ninka ganacsada ah ee lacagta haystana xukuumaddeennu tallaabo uga qaadi laadahay dadka masaakiinta ee hooseeyana loo xirxiraya marka qiimaha shidaalka la kiciyo sokorta lagu kiciyo dee ka shaaha joogaana wuu kicinaya ma taageersani in la kiciyo shaaha iyo ma taageersani macnaheedu maaha inaan taageersanahay caynkaa laakiin tusaale umaan soo qaadanaya waxaan leeyahay xukuumaddeennu yaanay ka adkaanin dadka masaakiinta nimanka ganacsatada ahna yaanay u muuqan inay ka adag yihiindi arrintaa waxaan leenahay xukuumaddu degdeg waxa uga qabato shidaalku waxa uu mas-uul waxa uu daaraa ama uu mas-uul ka yahay quudatul daruuriga oo dhan buu mas-uul ka yahay haddii shidaalku kaco dhammaan miciishadeennuna cirka isku shareeraysa waa mid runa waa mid dhab ah iminkaba waxaynu ka dareemaynaa suuqeennii in
معيشتي كروك هذا وحلا أقبل كرم معها عقل فيو وحقا لان كرم معها إن بالجدهيد أفر ترش دار كروك إما كا تضبطي بيشي سنوات لبضة كوني كوبي الله عتنك يكوبي الله عتنك بيشي سنوات كوبي الله عتنك يسقال يطبنك بيشي لحد كوبي الله عتنك يستدي الله عتنك بيشي لحد لبضة كوني كوبي الله عتنك إن تابش دار كوكا كربوسي سعودا وزارة النوير كسا كمان ولا قربة تلقي ده شوكته صوبته وضعون إنسان وقرمين وحنوه مسؤولية صوبته مشهر كوقاتها وحوي أي قرن كوك شقيني يعني إنا إلى عليان شقدود شقدود كوك حكا عيني إلى يعني معيشة الدلك شدالك كوكية وأي هذي شدالك وحلو قدره وحكلوردن وكعية أرنتها وحنلين هاي ونباق قدرنا مدحوينها وحنباق قدرنا وزارة الشقادة الشقادة عليه وحنلين أرنتها دق ودق وحلو وقفت أرنتها دق دق وحلو وقفت وزارة ده حكمه يسوع كائن جنا عصت هذا الشدال ككينتا وأورد دبر الآن دعية وحكي قبطان لنا أرنتها سوى حد بس عدد كينا وحنا من سنة sababtan idii sheegay waxaan aaminsanahay anigu fikriyan yusuf ah waxaan aaminsanahay inay xilligan kala guurk la doonayo in laga faa'iideysto maaragtay lagu jiro xil wareejinaha iyo in laga faa'iideysto arintaa waxaan leenahay xukuumadu way jirtaa waxa ka qabtaan leen u libana cid shaqada leh degdeg arintaa wax uga qabato